calaamaadka qiyaamay ka mid tahay culimada oo markaa aad ama sardi u dhimata ama markaa meeshii laga waayo markaa geeridu iyadoo ay jirto misana waxa murugo sii mudan wixii ka dambaynaya dhammaanteen geerida waynu dhadhaminaynaa laakiin ta maanta inagu timi ayaa aad iyo aad iyo aad runtii nafaheenna ugu xanuun badan innaka oo og inay tahay xaq la wada sugayo qaar ka mid a culimada gobolka togdheer ayaa tacsiyeedeeyey ehelkii qaraabadii culimada soomaaliyeed iyo qaranka somalilan geerida ku timi sheekh aadan maxamuud aadan siiro oo maalimadii shalay aas qaran loogu sameeyey magaalada hargeysa caasimadda somalilan culimada ayaa sheekha ku tilmaamay halyey waxaanay ka sheekeeyeen taariikhdii mugga lahayd ee uu sheekhu ku lahaa dacwadda islaamka iyo muxaadirooyinkii kala duwanaa uu sheekhu ka jeedin jiray masaajidada dalka innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt dhammaanteen geerida waynu dhadhaminaynaa laakiin ta maanta inagu timi ayaa aad iyo aad iyo aad runtii nafaheenna ugu xanuun badan innaka oo og inay tahay xaq la wada sugayo oo aan qofna dhaafi doonin ayaa haddana maalinba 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 marka uu kaa dhinto dayax ama maxay ahaytoy qof aad iyo qaad iyo aad u qiimo badan aad murugoonaysaa sheekh aadan maxamuud wuxuu ahaa waa taa uu ka soo sheekeeyey walaalkeen cali axmed waxaa iigu horreysay aniga 1980-kii ayaa iigu horreysay 1980 wuxuu noo galay masaajidka masa jaamacu maxaadira noogu galay aad iyo aad baan ugu qiirooday markii aan ka soo dareeray waxaan soo iibsaday 4 cajaladood oo cajaladihii dhaadheeraa ee la odhan jiray 90-ka ayaan 4 xabadooda cusub soo iibsaday aadanoo markaa nagula ballamay inuu berito tegayo oo xagga Hargeysa uu qabanayo ayaan 4-tii cajaladood u dhiibtay waxaan ku dhihi soo duub siirada igu soo duub oo qaaday waxa uu sameeyey Hargeysa markuu tegay 4-tii cajaladood buu buuxiyey waxaynu ka hadlayno ama arrinka aynu caawa halkan iskugu nimi oo ah geeridii naxdinta ahayd ee ku dhacday sheekh aadan xaaji maxamuud oo markaa ku magaca dheera aadan siiro taasina kolle geerida dee waa loo qoran yahay oo qof waliba ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u qoray geerida oo ku xukumay masalan markaynu eegno culimmadii caalamku noolayd sida dowlulkhaliij culimmadii ku noolaan jirtay oo kale fatwadoodii ay bixin jireen maanta waxaa laga soo qaaday fatwo laga guuray oo waxa bedelay fatwooyin aan ku bannaanayn in markaa laga sheego golayaasha qaar marka xadiis baa nebigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga ma siibo siibidu ka siibayo dadka ama ilowsiinayo laakiin culimmada ayaa markaa dhimata markaasaa dadku waxay yeeshaan madax juhalaa markaasay wax weydiiyaan markaasay u fadwoodaan fatwo fatwadaas oo markaa bilaa cilmi ah ama bilaa aqoon ah markaasay lumaan dadkiina way lumiyaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam marka calaamaadka qiyaamay ka mid tahay culimmada oo markaa aad ama sardi u dhimata ama markaa meeshii laga waayo markaa geeridu iyadoo ay jirto misana waxa murugo sii mudan wixii ka dambaynaya ayaa murugo sii mudan inta uu samafal sameynayay waa taa dee dadka oo dhamma ay ka markhaati kaceen ilaahay waxaynu uga baryaynaa sheekheenni in ilaahay jannooyinkiisa waasaca geeyo in ilaahay samri iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo ilaahaynu qabriga u waasiciyo ilaahay jannooyin waaweyn uga dhigo ilaahay waxaynu ka baryaynaa halkii uu ka baxayna in ilaahay inoo soo buuxiyo wuxuu ahaa nin aan fadhiisan oo juhdi badan magaalada waa iyadana saasoo kale duruusta uu akhriyi jiray masaajidda weliba wuxuu duruusuhunu akhriyi jiray waxaa ka mid ahayd siiradii nashaadka gelin jirtay dhallinyarada malxamatu cumar dagaaladii iyo qasawaadkii malxamatu cumar maan xasuusnaa dee filin ma jirin facebookna ma jirin marxabada kutuba la odhan jiray oo aan ka dhicin
dhaqdhaqaaqa ruuxa uu xilligaa dagaalamayay qaswaadkii uu sharxayay oo aad u xiiso badnaa ayaan garanaya ilaahay u naxariisto. waxaan isla soo marray xaalane xamar markaan tukanay shaqadii qaranka ardaydii loo qaaday xaalane muu fadhiisanayn saasun buu akhriyayay juhdi adag buu geliyay meeshaasoo adkeedo tababar milatari lagu jiro dhibaato badneyd haddana wuxuu ahaa mid aan ka fadhiisan dacwadda. intan dambena dee runtii waa ka warooraysaan markii dambena dulcad iyo xaggaa iyo qaxootigiina kamuu joojin sidii unbu u waday ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay kaa abaalmariyay. waxaan ilaahay ka uga rajaynayaa inuu addoon saalax ah oo cibaadadii iyo diinta ilaahay usoo halgamay inuu ahaa ilaahay agtiisiina naxariistay janno ayaan uga rajaynayaa inuu ahlukhayr ahaa baan ilaahay agtiisa ka barbarqaati kacaya. macalinkeennii weynaa ustaadkii dadka af soomaaliga ku hadla oo dhan agtooda qiimaha badan ka lahaa ilaahay waxaan ka baraynaa subxaanahu wa tacaala isagu hooyey oo ilaahay la kulan in ilaahay u naxariisto dadka af soomaaliga ku hadla guud ahaan gaar ahaana reer soomaalilandna ilaahay subxaanahu wa tacaala ciwad khayr qaba ilaahay ugu beddelo. waxa uu lahaa oo lagu tilmaamay sifaad aada u wanaagsan qofka muslimkaana wax markhaati u ah camalka uu adduunyadan kaga tago iyo janaasadiisa ayaa la eegaa. axmed maxamuud ibraahim boqore c b i t v burco.